magaalada buurame ee xarunta gobolkani awdal ayaa waxaa maanta lagu caleemasaaray jiif caaqil cabdi xaashi sheekhdoon oo isagu haatan ku soo biiray golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka somalilan munaasabadda caleemasaarka jiif caaqilka cusub ayaa waxay ka dhacday hoteelka rais ee magaalada buurame iyadoona ay halkaas ka soo qayb galeen badiba salaadiinta cuqaasha waxgaradka culimmadiinka aqoonyahanka iyo bulshada rayidka magaalada buurame kuwaas oo goobjoog u ahaa caleemasaarka jiif caaqil cabdi xaashi sheekhdoon munaasabaddaasi ayaa waxaa laga soo kala jeediyey hadalla kala duwan oo u badnaa dardaaran loo jeedinayo jiif caaqilka cusub halkaasiba waxa ugu horrayntiiba hadallada furay odayaasha iyo cuqaasha munaasabaddani goobjoog ahayd marka markanta caaqil cusub oo la yidhaha cabdi xaashi sheekhdoon baa kusoo kordhaya bahda dhaqanka ee jamhuuriyadda somalilan gaar ahaan gobolka awdal waxaanu leenahay welcome abinhandis gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa jiif caaqilka cusub caaqilka waxaa loo doortay beesha jibriil muuse oo ah 9 jilib waana soo dhaweynayaa kii barakale allah ka dhigo isagana waxaa faraya cadaalad iyo dulqaad inuu muujo soo dhawaada soo dhawow caaqil soo dhawow tafadal allah ku barakeeyo ku ducaynaynaa hawshana waa hawl adag allah ku xafsiyo waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa jiif caaqilka xaashi lodoon inankiisii oo kolkii horeba isa wuxuu ahaa caaqil iyo xaashi lodoon baad garanaysay reer baa ku doortay wuxuu reegu kugu amray ha wada qaadanine wixii reerka anfacaya qaado oo wixii dadka kale geynayana diid cabdi xaashina waxaan ku ogahay waa nin aad u dulqaad badan horta aad u dulqaad badan wadi kara reerka babaabar cabdulloo dhan wadi karaa dadka ninkaa xilka saare ee magaca wowga reemacooyada ee bahabar cabdallo dee ninka intoo la magacaabayaan laga harinee ha lagu ogaado cabdi xaashi sheekhdoon saaxiibkay buu ahaa aad iyo aad baanu aqaanay aabbihiina xaashin araabi baan ugu tegoon dhowr goor iskugu aragnay nin oday u ahaa halkuu jooga tirsan isaguna aynu sidoo kale noqdaan ilaah ka rajaynaynaa caaqilkana aad baanu aqaanaa waa nin dulqaad leh waxaan leeyahay mabruuq baan ku leeyahay soo dhawow baan ku leeyahay kusoo dhawow beesha ku soo dhawow bugra saaxadda cuqaasha ku soo dhawow aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa oon halkan u soo joogsaday jiif caaqil cabdi xaashi aniga oo ku kolli ka nasiib badan qurbajoogtii oo maanta la kulmay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa cabdi xaashi waxaan leeyahay waxaan iska ilaalinay sababta gacan gudhan gacantoodu ha furnaato gar eexo na iska ilaali gar inaad u eexatid bahaal cabdallah ama jibriilba dhexdiisa inaad u eexatidna waa iska ilaalin go-aan jidicsanna waa iska ilaalinays go-aankaagu wuxuu doono ahaadee walow kaana mur kaa abtiribad ayaad ku dhaqaajintaa ha ka noqon sidaas waa dardaarankii jiif caaqil cabdi dee sidaan anigu caaqilka oo ahayeen 3 waddan caaqil ciise ugu ahay bahaabar cabdallana kama sokayso 3 waddan bay degtaa dulqaadkeega inaad yeelato oo caaqil jabuuti iyo somalilan iyo etoobiya ka dhexeeya inaad ahaato masaarka cabdi xaashi hadii la dhaahdo sheekhdoon aad iyo aad baad u mahadsantihin waan idin soo dhaweynayna caajiib caaqilkana waan soo dhaweynayna waxlaal ku soo dhawow anigoo ku hadlaya guddoomihii guud ee beeshan maanta jiif caaqil cabdi xaashi sheekhdoon loo caleem saaray guddoomihii guud ee somalilan anigoo ku hadlaya oo ah mudane carab cali sheekh cilmi dhammaan dadka waan mahad celinayaa waxaan leeyahay jasaakum ullahu khayra aljasaa cabdi waa jiif caaqil cabdi waa saaxiibkay muddaan hawlo soo wada galnay run ahaantii waa nin sabir badan waa nin deggan waa nin aan duulduul lahayn waxaan ka dhigayaa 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 waxaan ka
ugu dambayntii waxa munaasabadaasi ka hadlay Sheikh Caaqil Cabdi Xaashi Sheekdoon isagoo bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo. Waa nuux kadiyay telefishinka caalamiga Star magaalada Buuraha.